بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انتفى الله غير تقي ما يقدر انت هكذا واذا واركي سعداء ايه مالك نما قد بدا واركان جين كوين ولبا كوم مدعوين كينيا او مركاسي كوكول من مغالا ذا نيروبيا ولبا كووضا هذا لنا ارمان لحرير اسكال ذاو كا madaxweynaha dowlada federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo usadeeri dalka kenya iyowalaba socdaal shaqokamaraha iyo dalalka qeybta ku howlgalka nabadelaalinta africa ee soomaalia markelangordo amisom madaxweynaha jamhuuriyada federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyowalba usa magaalada nairobi ee caasimada dalka kenya minka madaxtooyada wadahadalo muhiima usa kalawela dhijay wadankaasi kinya mudane william ungaya ruto madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo waliba dhijay wadankaas kenya yo walba kuwada adalearimay kumidn xoojintiskaaladoka lamada dal liba taageerada nabadgelyada soomali djirsaaa madaxweynaha soomaalia y waliba qeeb kuah dalalka markaas dadaaldalkaxooji -dada, doona xariirka diblomaasiyadeed iyo weliba amniga gobolka madaxweyne xasan sheekh maxamuud hore wlba sa maray wadamada jabuuti burundi uganda oo mara mid wadamadacdamaooganwila rd <repeat> iwkdatr kmeldeeralba k furmay magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya hdo xia riidan firiowka dastuurka umeldeerkamaraa قد جاء بناؤ الرئاسة في اليوم كي يولد بيرجلنت الدستور ك. قد جاء كدستور ك. برلمان كي يولد بوسائل الدالدة. حكومة الدفدرال كصومالي هي سوى الدجيرة ولا بان فرو منا شر مركزي للتلاو كعطب كشاند إلى عطب كسجالات الدستور ككميل درك إيه. شركة الديرة لك السعر والكبدل كعطب يد شاند إلى عطب كسجالات الدستور ك. يدل لك فلان كي ثلوه. يولد باركشيو مهم. oo la so laha ka bandhiki maamulkii waliba shacabka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliyana laha bandhiki maamulka haweenkii dhallinyarada koonfur galbeed iyo door muhiima waliba ka qaadeena wada taladowka iyoadooha jeediyeen fikrado iyo weliba talooyin wax ku oo leh oo ka saabsan riedan habayowka cutubyada muhiimka ee dastuurka aragtida markaasay firfirco oo kasaabsan dastuurka yo walibaa iya qeybku-ee tageeda socodka walkubedelka dastuurka taaso qeybku-ee dadaalada laka xoojiyay dowladnimada iyo waliba isku dubridka baahida bulshada soomaaliyeed وزيركوزاردارمو كوزارة دار مو دولة دفدرال صومالي ولي بسكالة دوك عالمي دنجير أحمد معالم فيكي يولي باو سعفيس كا وفدك كوبان صفيرا متلو او مركزي ين ودامد والعالنو اينا وفدكان يولي مسؤولين مركزي و وسفيرك جمهوريه اليمن مدني احمد جامع الروماتي سفير ستاغي ماراتكا عربتا مدني دكتور عبد الله بن سالم يولب سفيرك الدولة دا خضر سفيرك بورتويد السعوديه ارابيا يولب مسؤولين كلا دبلوماسين تانيه يولب يو بو وزير بوكو دنا وزيركا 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 tacsiitiraayinle kudub geeridai kokoyti aadi Ko dhali marxuum faatima shirdoon ducaale hooyada wasiirka oo geeriyootay muqdisho sabtidii bile octoobar tuahe maybana booqashadan iyo muujiyaasi midnimada xooggan iyo walaba taagaeradaiyowiyn an haayaan xilligan bulshada soomaaliyeed wasiir fiqi yan kamahadnaga danjiryaalka doorka naxariista leh iyo waliba firfircoonada sharafta leh waktaganyo bulshada soomaaliyeed iyo onhy wasiirka wasaarada maaliyada xukuumada federaalka soomaaliya aya waliba usa ku qeybgalay shirka bengega adduunka iyo waliba hay-ada i m ft wasiirka wasaarada maaliyda xukuumada federaalka soomaaliya mudane biixi iimaan cige iyowafduus hogaamiyoye dowlada soomaaliya kamatela ee shirka sanadlaga ee bangiga aduunyada iyo waliba i m f oo markaasy ku qeybgalaaya inkubadan boqoldal yo waliba kulamo hordhacowsa la qaaday madahweyne ku-xigeenka bangiga aduunyada dalalka markaas koonfurti waliba bariga kulanka yo walba diirada laka saaray arimo muhiimkae skaaladowka oo markaas kajarta qorshaha resbooneysiinta barnaamijka hormarinta caalamiga ee riidan habeeyowka kubac dhaqaalaha iyo abuurista shaqooyinka muhiimka ee bulshada caalamka wasiirka sidaas amal waliba la kulmeyy agaasimaha waxda bariga dhexe iyo waliba dalalkaa bartamaha asia ee m ft kaaso markaas sagaare lanka gorfeeyay hanaanka riidanhabeeyowka maaliyada soomaaliya markaasena hadameelfayl marahay kureedeen cafintii waliba qorshaha istaraatiijiyada kobac dhaqaalaha soomaaliya wasaarada maaliyada dowlada federaalk soomaaliya iyo dadaal xoogan waliba markaasay angalaysaday lan hormaray lahay dhaqaalaha mnadamboyntiina waliba sii kororahayee barakacy suu biyahayaen shacabka falastiiniinta ee kureed markii dagaaladii duqeymadan dhexey israil io falastiin sii xoogaysadeen haydoog shal gadiisan qaramada midoobeyn waliba walaac ku muujiahayana dhibaatada ku tegan marinka ghaza xisbullah ya yeen waliba duqeymo xooggan iyo ka fulyahaytee israaeil iyedo markaasin aar gudahayta shacabka falastiiniyiinta ee warki koobana geenamadana antaninkodhaye